magaalada baydhabo waxaa ka dhacaysa doorashada shan kursi oo golaha shacabka ah, kuwaas oo tirsigoodu u kala yahay 188, 185, 175, 159 iyo 177. sida uu xaqiijiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed Siid Koonfur Galbeed Soomaaliya, shanta kursi ee maanta lagu dooranayo magaalada Baydhabo waxaa ka haray dhammaan xildhibaanadii Koonfur Galbeed ku matalayay baarlamaankii 10-aad ee Soomaaliya. Taasna waxay ka dhigan tahay in shan ruux oo cusub ay ku soo bixi doonto kuraastan. 188 Aadan Ibraahim Dhaayow ayaa ku fadhiyey, waxaase ku tartamaya Cabdisamed Aadan Isaaq iyo Maxamed Cabdi Maxamed. 185 Cali Aadan Xuseen ayaa Koonfur Galbeed ku matalayay baarlamaankii 10-aad ee dalka. Musharaxiinta ku tartamaysa ayaa kale ah Maxamed Nuur Maxamed iyo Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. 175 Axmed Xaaji Maxamed Taw ayaa ku fadhiyey kursigan, balse waxaa isku soo diiwaangeliyey Aadan Maxamed Ibraahim iyo Cabdirashiid Nuur Jiley. 189 Xasan Ibraahim Maxamed ayaa ku fadhiyey baarlamaankii 10-aad. Waxaa u tartamaya Maxamed Barre Maxamuud iyo Cabdullaahi Maxamed Isaaq. 177 Ibraahim Isaaq Yarow ayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matalayay golaha shacabka 2016 ilaa 2020. Maxamuud Abubakar Qayre iyo Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka ayaa ku tartamaya hanashada kursigaasi. ila ku dhow guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed Siid Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mustaqbal u sheegay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka maalmaha soo socda xooggeeda lagu qabanayo magaalada Baraawe, maadaama hadda lagu qabto magaalada Baydhabo. Sidoo kale bulshada rayidka ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashada, maadaama dowladdu ay sheegtay in door muuqda laga siinayo. Sidoo kale lagu ballamiyey kulan ka mid ah kulamadii ka dhacay Muqdisho intii lagu guda jiray 3-9 bishan, waa xilligii lagu hawshoonaa shirka golaha wadatashiga qaran. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxyiddiin Shaatax waxa uu sheegay inaan la dhaqan gelin talooyinkii uu ka dhageystay golaha wadatashiga qaran ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka dalka. Shaatax waxa uu tilmaamay in weli ay taagan yihiin cabashooyinkii hore oo aanan xitaa si dhab ah loo hubinin ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee dalka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka oo la hadlay warbaahinta ayaa soo jeediyey in la tixgeliyo heshiisyada laga gaaray doorashooyinka dalka si wax looga qabto cabashooyinka sababay jiitanka doorashada Soomaaliya. Marka laga yimaado fariinta ururada bulshada rayidka ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka, waxaa ka socda magaalada Jowhar diyaar garowga doorashadii ugu horreysay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabto magaalada Jowhar. Diyaar garowgan ayaa ka socda dhinacyada ergada dooranaysa kuraasta xildhibaanada, musharaxiinta, hay-adaha amniga iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Siid Hirshabeelle. Xarunta lagu qabanayo doorashada ee magaalada Jowhar waxaa la geeyey ciidamo isugu jira AMISOM iyo booliiska Soomaaliya, kuwaas oo loo tababaray ilaalinta nabadgelyada doorashada. Waxay ka qayb noqon doonaan sidii doorashada ay si nabad ahi ugu dhici lahayd. Magaalada Jowhar waxaa taala doorashada 13 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halka magaalada Beledweyne ay taalo doorashada 25 kursi oo ka mid ahi golaha shacabka. Balse Hirshabeelle ayaa looga fadhiyaa in ay iyagu si nabad ah u qabtaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, laguna soo dhammaystiro saamiga ay ku leeyihiin baarlamaanka, taas oo ah in ay qabtaan 38 xildhibaan doorashadooda. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay horey u dooratay 17 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shanta ay maanta dooranayso ayaa ku noqonaysa 22 kursi. Waxay taasi ka dhigan tahay in 69 saami ahaan ay u lahayd ay ka qabata 22 kursi. Doorashooyinka dalka ayaa ku socda si dardara marka la fiiriyo xildhibaanada iyagu ku soo baxay doorashada iyo kuwa haatan iyagu u barataaraya sidii mar kale ay uga qayb noqon lahaayeen baarlamaanka dalka.